هذا برامج كحوكسيده أو مرتقي هاي عبد قني إيد علمي أو براسرة أو وحكديكا شام عضها دلكا عبد قني كسردو تلفزيون. واندو هاي حمسة. وانا ما سنتهين عدقة يو بعض السي بي ايه با. واندو هاي مركا. أبدو ما سنتهي عبد قني إيد. سؤال شو قرر سانكو يديني واحد تاي خلاف كسياسة جاء أم دوين كيو دنبي كتشري سومالي لان أود حيا حكومة دا يسحبها سياسة دا جارهان حسب هذا معارض كا يكو أدن أريمه دور شو ينكا سامين نوعية أي أوكية لانكرا سياسة دا أريمه جودها يسود أكله سياسة دا أريمه دي بد حاول تشرتا مركا هاي تهاي مورن سياسية ودعا او وا ارن سو جيرينه ودمدا ديمقراطيه كو جيرتنا مر ولبا واخ لا اسكو قبطا سياسه لا اسكو قبطا قابك بلشه لو ماامله يا لا اسكو قبطا قابك هولها دولتو قوانيسا لا اسكو قبطا لوو مرمي كرا ان ماركا اني سوماليلان اي كو جيرتو اما او كسو جيرين مرانا سياسي اهي وا ميدنا اقبالي كرنا ان ويدينتو ماركا ان سويدينا waxaa weeye markeebay faa'iido inoo tahay markeebaanaysa inoo ahay waxa faa'iido inoo tahay marka muranada siyaasiga ah qaab nabdoon lagu dhameeyo faa'iido inoo tahay waxayna guul u tahay dimuqraadiyadeen ay dimuqraadiyadu mar walba waa in qaab nabdoon oo wada tashi ah wax lagu dhameeyo in saameynay laakiin saleedahay mar walba saameynaha muranada siyaasiga ah ay ku yeelanayaan siyaasadaha dibadda Soomaaliland waxa kamida inta badan Soomaaliland waxay iibgeysa dimuqraadiyad biibgeysa dimuqraadiyadina waxa sal u ah wada tashi iyo in qaab nabdoon lagu dhameeyo waxyaalaha lagu muransan yahay ama doorasho ha noqoto ama qaab maamul ha noqoto ama arrimihii kale dawladda la xuseeyay ha noqotee in hadii markaas aynu ku dhameyno qaab nabdoon muranadaas waxay faa'iido u noqonaysaa iibgeynta qadiyadii Soomaaliland ee laga iibgeeyay dunida dibadda hadii laakiin sidaa cagsigeedu dhacdo iyada saameyn aan fiicnayn bay ku yeelanaysaa arrimihii dibadda ama siyaasadaha arrimaha dibadda ee Soomaaliland qodobka labaad waxa weeye iyadana inta badan waxa jira deeq bixiyayaal Soomaaliland iyo dunidaas dambe ee soo koraysaba ka caawiya dawladnimada dimuqraadiyadeynta iyo horumarkaba Soomaaliland deeq bixiyayaashaas iyo deeqaha bixiyama meel muhiim ah ayay ugu jirtaa markasta oo muranada siyaasiga haysi daba dheeraadaan xal la isla ogol yahayna aanay ka yeelan xisaabta mucaaradka iyo cid kasto kale oo danaynaysa roor Soomaaliland ahiba waxay keenaysaa iyaduna deeqaha sin is dhimaan deeqahaasina waxay laf dhabar u yihiin dawladda iyo bulshada labadaba marka qodobka labaad ee iyadana saameynaya arrimaha dibadda ama saameynta muranada isku yeelanaya arrimaha dibadda ka weey hadii iyadoo u nimaadno saameynta muranadaasi ay ku yeelanayaan inta badan siyaasadii arrimaha gudaha ama noloshii gudaha ee dalkaba inta badan waxa caam ah in xilliyada muranada siyaasiga dhacayaan waliba kuwa la xiriira doorashooyinka in noloshii inta badan ay istaagto ama hakad ku yimaado nolosha markaas hakad ku yimanaya ma aha nolosha qofku soconayay go'aanada qaadanayay laakiin inta badan waa tii la xiriiray dhaqaalaha wadanka dhaqaaluhuna waa halka wadanku ka maaragtay kala socdo marka inta badan doorashooyinku waxay hakad ku keenaan dhaqaalaha wadanka in dadku investment ama maalgashi sameeyaan oo hadda bulshadeena caamka ah wareysato inta horumarka raadisa ama maalgashiyada sameysa ama maalgashiyada hela ama iyagu suuqa iibka ku jira inta badan waxay ku xusayaan in iibku hoos u dhacay sababo la xiriira muranada siyaasiga ah iyo doorashooyinka la filay inay dhacaan marka iyaduna waxay inta badan muranadaasi saameyn ku keenayaan oo aanay dan u ahayn dhaqaalaha wadanka iyo sidoo kale wada noolaanshaha wadanka oo inta badan muranada siyaasiga ah waxay keenaan in bulshada Soomaaliland ku wada nool oo inta badan u nool qaab beela ah ama isxigsi ah
in inta badan muranadaasi ay soo faqaan xanafo hore, taasina ay keenayso inay wiiqdo wada noolaanshihii iyo midnimadii reer Soomaaliland. Rayaduna waxay saameyn toos ah ku yeelanaysaa midnimadii waddanka ee gudaha. Markaas qodobadaas ayaan ku soo koobi karaa saameynta muranadu ay ku yeelan karaan siyaasadihii dibadda iyo gudaha ee waddanka. Cabdiqani, xiriirka ka dhexeeya maxaa u yahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, gaar ahaan marka la taagan yahay Afrika? Xamsow, doorashada iyo dimuqraadiyaddu waa laba aan kala maarmin. Dimuqraadiyaddu inta badan waxaa asal u ah ama butdhig u ah in awooddaasoo ah midda doorashada, qaabka la isku xukumayo, waxaa la isku xukumayo inay gacanta ugu jirto bulshada dadweynaha, in dadweynuhuna qaabka ay awooddaas u adeegsadaan ay tahay inay wax kala doortaan, cidda xukumaysa doortaan, qaabka loo xukumayo doortaan, dastuurka u codayn karaan. In xiriirka ka dhexeeya marka waxa weeye, haddaanay doorasho jirin, inaan dimuqraadiyadi jirin. Markasta oo markaas doorasho lagu heshiiyey oo dastuuri ah ama sharci ah ay dib u dhacdo, waxay su'aalo ka imanaysaa dimuqraadiyaddii waddanka. Marka xiriir toosa ayaa ka dhexeeya oo ah haddaanay doorasho jirin, dimuqraadiyadi ma jirto. Markastoo laga sii fogaado doorashooyinkana, waa markastoo dimuqraadiyaddii laga sii fogaado. Dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliland saameyn noocee ayay ku keeni kartaa geeddi-socodka dimuqraadiyadda ay Soomaaliland ay caalamka ka iibin jirtay in ka badan 30 sannadood? Doorashadu hadday dib u dhacdo inta aan laba iibgeyn qadiyadii, maxaa ka imanaya ama ay sababi kartaaba weydiintu ay tahay? Waa arrin saameyn baa ku yeelanaysa Soomaaliland wixii ay iibgeynaysay inay doorashadu dib u dhacdo. Doorashadu haddii ay dib u dhacdo, waynaga nidhi doorashadii iyo dimuqraadiyaddii xiriir toosa ka dhexeeya. Doorashadu waxay abuurtaa xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo cidda xukumaysa, cidda la xukumayo iyo cidda wax xukumaysa. Doorashadu marka waxay xalaalaysaa oo ay sax ka dhigtaa ama xaq ka dhigtaa in ciddaa la doortay, muddada la doortay dadka xukunto oo sharci ah. Haddii markaas doorasho ay dhici weydo, macnaheedu waxa weeye cidda wax xukumaysaa waxay ka baxday sharcigii, oo intii la doortay ay sharciga u lahayd inay bulshadaas xukunto way dhammaatay. Taasi markaas inta badan waxay abuurtaa fadqalalay abuurtaa. Fadqalalay abuureysa waxaa ka mid ah in tusaale ahaan oo kale dowladda lafteeda dulqaadku ku yaraado, oo dowladdu inta ay sharciga tahay waxyaalo badan bay xeerisaa. Waxa ugu horreeya sharciga. Haddii laakiin sharciga ay ka baxdo oo muddadii sharciga ahaa dhammaado, ma noqon doonto mid sharciga xeerisa, waayo iyadan sharci ku joogin. Bulshaduna sidoo kale waxay ku dhiirataa iyaduna inaanay sharciga xeerin, waayo ciddii xukumaysay ma sharci ku joogin, ciddii sharciga ilaalinaysay ayaan sharci ku joogin. Marka fadqalalada iyo dhibaatooyinka inta badan dunida soo koraysa ragaadiye waxaa ka mid ah doorashooyinkaas dib loo dhigayo. Doorasho kastoo dib loo dhigana, haddii aanay jirin duruuf adag oo dib loogu dhigaya oo sharci ugu dhigayo, bulshaduna isla ogoshahay in sababahaas ama duruufaha awgood aan doorasho loo qaban karin haddii aanay jirin, waxa ay keentaa inta badan fadqalo leh ah in xukuumaddiina sharcigeedii ka baxdo, bulshada lafteeduna sharcigii ka baxo, sharcigii lagu dhaqmayayna aan cidi dhowrin, oo ay ciddii dhowri lahayd way dhaaftay muddadii ay sharciga ilaalinaysay, muddadii ay sharciga ku joogtay. Ciddii lagu xukumi lahaana looma ogolaanin inay sharcigii iyaguna exercise gareeyaan oo cid kala doortaan. Maxaa laga dhaxli karaa marka dhibaatooyinka noocaas haddii ay yimaadaan? Waxaa laga dhaxli karaa horta saameyntii gudaha waxaa lumaya, sharcigii baa lumaya. Waxaynu horseedi kartaa fadqalo leh nooc kasto aynu sawiran karno oo sharci darradu kugu tahay. Tii dibadda hadday noqotona, waxa weydiina ka timaadaa inta badan xukuumaddu
هدي أي دافتو مددي لدورتي وحمد سؤال كتي مادا لجتيمي سيجي حقيقة دي والله هاي بلشت الدنيا تكون متشو مركا يدي لفتي ده الدنيا عقبات بدن بحكومة ده كجاي منا يا هدي أي دافتو وقت يجي لدورتي وها بلشت العالم كايلا دي الجرينا يا مرة بدن السويدية أنا مسؤول ككينان دولة دنمية حق الله ده هاي إن بلشت ده متشو أي نلام عامش وهي بلشت سحنتي أي دورتي أما أنت الشرعي جوا هاي ويدافتي مرك الله بدأ سامضات بقى ويكوي يعلن كرتا حكومة ده هديد ورشود وقت جيت دافتو ويدبر دعه ظروف عط ولسلو أقول يهنا يعني شري إن عبد قنات برضو ما هتصنت هاي مرنة السياسي جاه سوق على دحك على إن أسحبت معارض كا إيه حكومة الصومالي لان أنت بدن وحصور دحك على دولة دوش الشيء أو دنيا سياسة دنيا ديمقراطية الصومالي لان sidoo kale ka caawiya arimaha doorashooyinka iyo sidoo kale adeegyada horumarineed Soomaaliland miya lagu waayay in ayadu lafteedu halka gaadho muranada siyaasiga ee soo kala dhexgala maxay taasate aqabada hortaagan masuuliyiinta qaranka ee dhinacyada isku haya loolanka siyaasadda markay noqoto in Soomaaliland ay yeelato hab dhaqan ay ku xalliso muranada siyaasiga iyada oo wali ba aan sharciyiga laga hor imanahay in Soomaaliya wax dhaqan u lahayd in badan amaba inta ay jirteeba inay la timaado qaabab lagu xalinayo dagaalada bulshada soo dhaxmara oo gabi ahaanba dunida ku cusub iyagu ay leeyihiin waana mid ka intay maanta Soomaaliya halkay taagan tahay inay taagnaato markay timaado siyaasadii Soomaaliland inta badan waa la isku maandhaafa oo dhaqankii iyo siyaasadii waxaad moodayay inay kala yara durugsan yihiin muranada siyaasiga inta badan waa run oo wala dhexdhexaadiya oo beesha caalamka dhexdhexaadisa caqabadaha laakiin soo ugu waaweyn ee hortaagan siyaasiyiinta reer Soomaaliland si ay u xalliyaan muranada siyaasiga oo mid koobaad waxa weey sharciga oo inta badan waxaan dhaqan u leenahay marka muran siyaasadeed dhaco in odayaal dhaqameed soo kala dhexgalaan siyaasiyiintii oo ay xalliyeen iyagoo wax ku xallinaya marka qaab soo jireena ama dhaqan ah sharciyeena inta badan aan tixgelinahay sida horaba soo dhacday marar badan Soomaaliland markaas si qodobka ugu gudubto waxay u baahan tahay in siyaasiyiintu isla ogolaadaan marka murano siyaasadeed yimaado hadii muranadaas iyagu dhixdooda ay xallin kari waayaan in la helo shuruu ama goobo sharci amaba wadooyin kale oo sharci oo ay ku kala bixi karaan marka iyagu qaab siyaasadeed soo kala bixi waayaan marka Soomaaliland waxay u baahan tahay qaabab loo xalliyo siyaasadda ama xeerar ha noqdaan cusub in ma kala unko amaba ha noqoto in aqoon baaris dheer iyo laga sameeyo maxay keenaya inta badan muranadan siyaasiga daba dheeradana ma aan la xalin in midkood Soomaaliland ay adeegsato si ma aragtay bal caqabadahaas looga gudbi karo mustaqbalka dhow in Abdiqani caqabadaha ku gadaaman muranada siyaasiga ah iyo xal u helidooda ma la oran karaa in ay dhibaato ku tahay hannaanka qabaliga ah iyo hannaanka dimuqraadiga ah ee Soomaaliland qaadatay oo nila hadda isla jaan qaaday way jirtaa oo Soomaalida guud ahaantood dowladnimada ay haystaan marar badan waxa lagu tilmaamaa inay tahay taqliid ama inay ku dayanayaan dadkii gumaystaha ahaay u yimid qaabkay isku xukumeeyeen inay iyaguna isku xukumaan laakiinse aanay dowladnimada inta badan ku saleynin baahiyahooda oo Soomaalida iyagoo qaab qabiil u nool oo systemka iyo qaab nololeedkooda iyo xukunkooda uu ku saleysan yahay qabaayil ayaa gumaystuhu yimid wuxuu keenay system cusub oo kan dowladnimada ah dowladnimadii Soomaalidu inta badan markay u timid qaabka ay u qaateen wuxuu noqday mid ka turjumaya qaabkay u noolaayeen markii hore oo ah ka qabiilka
marka ween oran karna caqabadaha ugu waaweyn ee gabi ahaan Soomaalida oran iyo Soomaaliland gaar ahaanteeda ama wadan ahaanteeda haysta waxa kamid ah waxa ku dhex loolamaya dawladnimada casriga ah iyo qabyaalada ama qaabkii qabiil aynu u nooleen oo ilaa imanka inoo ma kala saarna qofka odayga uu ah qabiilka iyo siyaasiga inoo ma kala saarna oo marar badan baad arkaysaa iyaga oo labaduba siyaasaddii ka shaqeynaya halka ahayd mid walba inuu ku koobnaado inta uu bulshada uga xil saaran yahay marka weli way jirtaa waana caqabadaha ugu waaweyn ee dowladnimadeena haysta qaabka aynu u noolayn waa qaab dhaqankeena ka turjumaya iyo nolosheenni dowladnimada aynu doonaynaana waa midna sii horumarisa haddaynu marka ku sii dheganaano qaabka aynu u noolayn waxay u badan tahay qaab cusub oo horumarkayna doonayna ina gaadhsiinaya inaynan gaadhayn maxaynu ka barannay khilaafyadii siyaasiga ahaa ee Soomaaliland intay jirtayba ay la kulantay dowladnimadeedu iyo siyaasiyiinteedu labadaba murannada siyaasiga ah ee Soomaaliland ka dhaca horta waa waxad ma laha waxaase laakiinse u badan yihiin xilliyada doorashada ha noqoto mid ah madaxtooyada ta golayaasha deegaanka golaha baarlamaanka murannada siyaasiga ah inta badan casharro waa laga bartaa laakiinse wax kastoo aynu ka baran lahayn maanta wuxuu ku kooban yahay afka oo casharrada laga barto casharro muhiima laga bartaa muran kasta oo la dhameeyo qaab nabdoon lagu dhameeyo ama qaab sharci lagu dhameeyo laakiinse ma diiwaangelino ma darasno mana dhigano marka uu dhammaado muranku uu dhammaaday wixii laga baran lahaa markaa haddii aan dib loo dirsin oon dib loo dhiganin oon wax laga qorin waxay keenaysaa inaan waxba laga baran marka intaynu ka baranay waxa ka badan intaynu waxba ka baran ee la xalliyay kadibna la dhaafay geeska afrika cabdiqani loolan siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed labadaba ayaa ku socda oo quwadaha adduunka ayaa ku loolamaya sidii ay kaalin ugu yeelan lahaayeen bugcaddan istaraatiijiga bal ka waran isbedelada iyo loolanka ay ugu jiraan quwadaha adduunku saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa Soomaaliland quwadaha waaweyn ee maanta dunida ka jira geeska afrika oo Soomaaliland ka mid tahay loolan aad u weyn ayay ugu jiraan inay hantiyaan inay taageero ku yeeshaan oo ay taageero wadamo taageero ay helaan aad bay ugu baahi qabaan haddaynu Soomaaliland gaar ahaanteeda eegnana iyo geeskaba doorashooyin way dhaceen qaarkood qaarna hadda la saadaalinaya waxaa la shirisiyo hore ama daraasado hore la sameeyay cadeeyeen intii dagaalkii qaboobaha lagu jiray doorashooyinkii dhacay ee dunida ka dhacay si guud in ka badan boqolkiiba konton in ka badan wadamadii quwadaha ahaa ee xilligaa loolamayay ahaa Soviet-kii iyo Mareykanku waxa ku yeesheen saameyn toos ah oo ay kala door bidayeen cidda tartamaysa haddaynu marka maanta Soomaaliland eegno doorashada aynu filayna inay dhacdo waxa iyaduna la socdaa loolana kale oo dibadda ah oo inta badan kala door bidi doona cidda tartamaysa seenu ognahay cidda tartamaysa ama xisbiyadu inta badan way ku kala aragtay duwan yihiin siyaasadda arrimaha dibadda wadamada xaalufka lala yeelan karo kuwa dantiina ugu jirto taasi waxay keenaysaa marka wadamadaas awooda lahi inay saameyn toosa ay ku yeeshaan doorashadeena soo socota waana mid la saadaalinayo in Soomaaliland u baahan tahay
in aad looga sii feejignaado. Qaabkee markaa ay ugu kala biiri karaan quwadahaasi dadka tartamaya hadaanu si waadixa aynu sheegno? Quwadahaasi ilaa hadda intaynu ka warhayno iyaguna ma doorbidaan in la shaaciyo cidda ay la safan yihiin oo inta badan waa siyaasad waanay qarsoon tahay. ilaa hadda cidaynu ku sifayn karno in quwadii la garab siinayso oo ay doonayso inay doorashooyinka ku soo baxaan ma jirto. mana filayo xisbiyadeennu inay ogolaanayaan faragelinaha noocaas. qarankuna si guud u ogolaanayo ma filayo. laakiinse waa haddana waa mid u baahan in laga feejignaado. maaha xisbiyada, maaha xukuumadda oo keliya, laakiin dhammaan bulshada reer Soomaaliya. ugu dambeyn, Cabdiqani, khilaafkan siyaasiga ee u dhexeeya xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland, iyagana aragtidaada bal maxaad ka odhan lahayd sideebayse iskugu soo dhowaan karaan si maslaxadda dalka iyo dadkaba loo eego? Sidaan hore u xusay, mar hadday muran tahay oo dadku wada hadlayaan aragtiyana la ysku hayo way fiican tahay. oo bini aadanka u abuuran waana sunnaha nolosha in lakala aragti duwanaado wax la ysku hayo. midda laakiinse danta u ah bulshada iyo qaranka Soomaalilandba waa in murannadaas iyo ishayntaas iyo kala aragti duwanaanshahaasi aanay keenin, aanay horseedin nacbaanshiyo, aanay horseedin fadqalo leh, aanay horseedin sharci jabin. laakiinse qaab nabdoon intay iskugu yimaadaan xisbiyada ama cid kastoo murannada isku muran ka dhexeeyo oo danaynaysa nabadda iyo jiritaanka iyo horumarka Soomaaliland inay ku dhammeeyaan iska horimaadkaas aragtiyeed ee dhexdooda yaalla qaab nabdoon, iyadoo markaa sharciga waddanka u yaala aynu heshiiska ku nahay la raacayo. waxa keliya ina mideeya aynu heshiiska ku nahay waa sharciga. mar walba waxaynu u baahannahay inu sharciga ilaalino. markaas taladeedu waxa weeye in cidda ugu weynays haysaa waa xisbiyadeennii aynu inagu soo saarnay codka shacabkana ku joogay dhammaantood, in ay isku yimaadaan oo iyagu tashadaan intaan loo talin. waayo Afrika iyo dunida saddexaad waxaynu ku naqaanaa in mar walba aynu ka sugno talada dad cadcad ama dad dibadda inoogu imanaya. marka waxay ku qurux badan tahay sharafta qaranka iyo dadkuna ay ku jirtaa in innagu aynu tashanno oo muran kasta ina dhex yaalla qaab nabdoon oo sharcigeenu ogol yahay aynu ku dhammaysano. aad baad umahadsan tahay Cabdiqani Iid Cilmi oo ah bare jaamacadeed oo marti ugu ahaa barnaamijka Xogside. waan ka wareysanaynay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale siyaasadda geeska Afrika. aad baad ugu mahadsan tahay Cabdiqani. intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono anigoo Xamse Xayda iyo Cabdiraxmaan Gacayro, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.